مواطن الوريس أمين عقال وكمدة هويوين كريس سومال لان الدقن مقالة هرقيسة ايا مركي يقوه ريسي هندستي إن يقولي كبيني سو عاقدها شراب كي يبيها اللقعب وإيو دوين كاللقود داديو الوريس ايا وحا اي موجيسي إن فكر كاي لاتيمي اي كمدة داليسو سلمر كان هرسيد كان نقون كرتو إن مواطن البدن اي كو ديردان إن سميان فكرة نوعا وكلا وحانا شاكتي إن اي كدبي سيسا قريغان عاقدو عيد يسبيد كدي مركي يوذي كريوي دي إن كدستو قريغاسي تاچوري يدغا وي وريس وح لقوي دي وحا فكر كان كود لي ايا وحا waxay ugu dhaliyay maqsan kana dhisay qasin kun ma dhisay intii aan ka gaaray waan dhisay way reekay ugu badan yahay u balaarin dabeedna waan u dhisay iska qaada ma dhalkaan baana waan hayo dal aqma haysto aagadaha dawladdu hoosaba u itaal weeyday baan aanu hargeysa ka doondoonaya dabeed waa inaan kulka ka dhisto 4 iyo 5 maqsan intii aan ka gaari karo sababtoo 3 iyo 7 qof aan daarada ku deganay marka dawa inuu ku iskuulka inuu ku dhigto inaan tiye inuu kuna inaan meel ku wada dhiganay iskuulka ku kala dhigtaan marka waa hawsha nimcada Ilaahay ii dhigay ee hargeysa taala fikirka waxaan ku helay dee aniga duruuftayda maadaama aan dal dheer jirin dalkana shaqadan ka shaqaystaa way yartahay waxaan qaadaa 800 800 noo hayo ma filan taana waa alxamdulillaah rabbi caalamiin shukrillaah injineerkii muwaadinad waris gurigan la dhisayay ayaa isaguna dhinkiisa ka hadlay sida ay u dhisayaan gurigan waxaanu sheegay in hooyo waris ay iyadu keentay naqshada gurigan lagu dhisaayo dhisaynkan de waxa keentay markii hore waxa keentay waris aamiin ayaa keentay markaan ka dib caagadiina ku qortay camuudi iyo caagadii baa keentay oo magaraas sawirkiisa wixii baa soo dhigtay aniguna markii hore deenni farsamayaqaan oo gacanta ka shaqeyn jiray horaan markaan arkay dhowr ustaad inay ka yaaceen oo iskuulku halkaas iska soo marayo guriga qalqalo asamay ayaanu dib u diminay intay igu yaadhay waris aanu guriga dib u diminay saasku asaan ka soo kacinay demko halka maraya halkan imi wax ka go'aysa daaqadii albaabku soo saa toos ka soo dhismaya dhinaca kalena uu ka soo dhismaya isaguna halkan isaga daaqada ayaa inta ka go'aysa daaqadii baan sugeynaa guriga inta kale labada dhinac maanta litirku kuma saxmaya dal walan shaqadeynaya furarka gabagabadiina muwaadinad waris aamiin ciqaal waxay fariin u dirtay shacabka iyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse bihi cabdi waxaan ka codsan lahaa shan caruur in la iigu daro jaamacadaha ma kale aan la iqraa